tan iyo burburkii qaranimo ee Soomaaliya waxa soo baxay inaysan dadka Soomaaliyeed lahayn hoggaamiye siyaasadeed mid diimeed iyo mid dhaqan Soomaaliya waxa uu dagaal ka dhacay 1991 wixii xilliga ka dambeeyayna lama helin dawlad la isu raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada matashaa waxa soo batay maamul goboleedyo iyo qabiil walba in uu sameysto maamul sida darted madama 62 sanadood ay dadka Soomaaliyeed lahayn hoggaamiye ku haga hanaanka midnimada wadajirka iyo wax soo saarka ayaa waxa la isla gartay inaysan dadka Soomaaliyeed lahayn hoggaamiye weyn ama hoggaamiye siyaasadeed ama haddii dhinac kale loo dhigo madaxweyne hormuud ka noqon kara marxaladaha aasaasiga ah ee uu ku jiro dadka Soomaaliyeed hoggaamiyasha Soomaalidu waa kuwa shakiga geliya badweynta Soomaaliyeed hoggaamiyasha Soomaalidu waa kuwa aan waxna isu raacin mar walbana sameysta shirar hoggaamiyaha Soomaalidu waa kan inta shir jiraa qabta yiraahda beesha caalamka waxaan ku codsanaynaa in waxna la siiyo isagoo ilowsan dalka dihan ee barwaaqada buuxda ee uu ka dhashay ee Soomaaliya hoggaamiyaha Soomaalidu waa kan dhiirigeliya barakaca isu dirka bulshada iyo tahriibka ka oo hadda isu beddelay in dadka Soomaaliyeed lagala baxo keliyaha hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka iska indha tira xuduudda uu la leeyahay dalalka dariska ah ee Soomaaliya xuduudda badda iyo barigaba la leh sida Kenya, Ethiopia, Yemen iyo Djibouti hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka aan ka taxadarin ciidamadiisa kuwa oo dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku qaba daryeel la'aan, caafimaad la'aan iyo mushaar la'aan ay ku haysato gudaha Soomaaliya laakiin hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka mar walba u dadaala ciidamada ajnabiga ah ee jooga Soomaaliya waana ka dhiirigeliya in dalka Soomaaliyeed ay joogaan ciidamo ajnabi ah isagoo sabab uga dhiganaya inaysan dadka Soomaaliyeed heshiin karin hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka ku faana qabiilka waana midka gashan shaarka qabiilka hoggaamiyasha Soomaalidu waa kuwa gumeeyay Soomaaliya kuwa oo inta meel tagay ku heshiiyay 4.5 waa midka inta laba wiil oo walaalo ah meel soo wada taagay midna yiri waa haaf midna waa dhan yahay taa oo noqotay caada hoggaamiyaha Soomaalida hoggaamiyaha Soomaaligu waa midka aan ka naxin shacabkiisa marka la qarxiyo waa midka aan ka qarxin marka dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed la dubiyo waa midka dhiirigeliya maleeshiyaadka kana faana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kuwa oo naftooda iyo maalkooda u horay inay difaacaan egeyiga Soomaaliyeed hoggaamiyaha Soomaaligu waa midka aada dhaawacyada dalalka kaleeto ee ajnabiga ah waana midka marka uu idaacadaha ka maqlo waxaa laga fuliyey howlgal lagu baabi'iyey dad masaakiin ah maxaysato ah oo ah shacab ah oon waxba galabsan ka dhiirigeliya kana ammaana idaacadaha waa howlgal aan lagala tashan tusaale ahaan howlgallada ay wadaan diyaaradaha aysan cidina hagin howlgallada dad badan oo masaakiin ah ayaa ku dhintay utunta iyo tiranyada ugu badanaysa waxa ay ahayd markii qoys 7 ama 8 ka kooban oo Soomaali ahi la dilay laakiin aysan cidina u doodin hoggaamiyasha Soomaalidu waa kuwa iyaga oo ku faanaya qabiilka dadka Soomaaliyeed ka soo socda dadka ugu liita ee aan matalin weliba qabiilka ay ku doodayaan in ay wax u qaban karaan tusaale ahaan waxa ay hoggaamiyasha Soomaalidu sameeyaan oday dhaqameedyo aan beelaha matalin waxaana lasoo xilaa xubno aan waxna qorin waxna akhrin kuwa oo aysan ku qanacsanayn dalweynta Soomaaliyeed ee kala duwan hase yeeshee hoggaamiyaha Soomaalidu isagoo raba inuu adeegsado islamarkaasna ku rido rayil wasaarayaasha iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ayuu soo xushaa kuwa ugu liita qabiilaadka si uu ugu adeegto uguna farbuuqo wax walba oo uu isagu jecel yahay hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka aan canshuuraadka uu dadkiisa ka qaado ku daryeelin waa midka aan dhisin iskuullo isbitaallo jidad iyo dan guud oo ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed oo dhan maxamed siyaad barre waxa uu ku dhintay lagos nigeria cabdullaahi yuusuf axmed waxa uu ku dhintay yemen cabdirashiid cali sharmaarke waxa uu ku dhintay laas caanood isagoo u gudanaya shaqo qaran waxaana dilay wiil uu adeer u yahay aadan cabdulla cismaan waxa uu ku dhintay nairobi cali mahdi maxamed waxa uu ku nool yahay dibadda iyadoo lagu eedeenayo in uu soomaaliya baddeeda ku duugaysun cali mahdi maxamed waxa kaloo lagu eedeeyaa inuu magaalada muqdisho kala dhex dhigay qad loo bixiyey qadkii cagaarnaa cabdiqaasim salaad xasan waxa uu ku nool yahay dalka dibaddiisa isagoon dowladnimadii dhaafsiin gurigii uu uga noolaa magaalada muqdisho shariif sheekh axmed waxa uu ku nool yahay dalka dibaddiisa gaar ahaan waxa uu tagaa uganda isagoo uganda ku tilmaami jiray inay yihiin dad cadow ah oo ku soo duulay dadka iyo dalka soomaaliyeed hadda waa dibad joog markii uu ciidamadii uu isagu abuuray ee maleeshiyaadkii islaamiga ahaa u kala qaybiyey kooxo moodareen ah iyo kuwo jihaadi ah hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka inta shir jiraa qabta caalamka oo dhan iskugu yeera sheega in ay dalkiisa joogaan argagixiso
markaasna hadalkaasi sababo in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba lagu soo duulo isla markaasna shaki la geliyo xuduudda qaran ee Soomaaliya. Hoggaamiyaha Soomaalidu waa midka inta lacag soo daabaca waraaqo ah qaata dollarka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna la wareega hantidooda waana midka ku burburiya shacabiga Soomaaliyeed kuna abaabula maleeshiyaad hubaysan oo aan u dhexin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan la helin fikrad iyo maskax baraarugta shacab isu toosan ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka kana hor yimaada hoggaamiyeyaasha sida xun wax u doonaya waxaa bogagga taariikheed ee caalamka lagu qori doonaa waddan la dhihi jiray Soomaaliya laakiin ku milmay dalalka dariska ah. Hoggaamiyeyaashii hore ee Soomaalida riyadoodu waxa ay ahayd inay isu keenaan shanta Soomaaliyeed hase yeeshee hadda waxaa kala go'an Muqdisho iyo Hargeysa taa oo ilaa iyo hadda lala yahay in la mideeyo isla markaasna xataa si caafimaad qabta ay u wada hadlaan hoggaamiyeyaasha labada gobol. أحمد دوقعة سولك سيدي يوتا.